السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. خيار تشرفتا كرامة تحكلين تاي قيمها مضواني سلاني وقتي آد وقرح بدن ويني رجيني نا يكسو دوا دا كليب كان وينو مانتا إشاء الله كويغي دونو محا السببا ديباتا دا كين تا محا يتهينينك وحليا دا قار دالة أما دمر دا رأي أما ودي سوهوسو دعدو أما ديباتوين بدن لكولما كودة هام برنولو شقي بي هيدا كالدوان حليقا وشقين آيو بركا وبرشادة كودة حجيرو iya marka uu gurigiisa joogay haaskiisa uu la joogo saddexdaas arimood ayaynu doonaynaa bal haday inaynu yar eegno waxa sababa inta badan ninku afar arimood baa ku sababay inuu dhibaatooyinka noocaas ay ku dhacaan kow inuu yahay drug addictive qof balwaduhu ay daashadeen oo maskax ahaan aan markaas u caafimaad qabin oo weliba arintaa balwadu ay ku dhacday inay jirto sadness iyo asentil ku hareereysan waa murugo iyo dhibaato ku hareereysan oo u baahan xaaladdeeda in la darso hoos loo eego oo markaas loo fiirsado qodobka saddexaad inuu jiro xanuuno u qarsoon oo u baahan iyaguna diagnosis iyo analysis in lagu sameeyo dhiig laga qaado oo saxaraha laga qaado oo si rasmiya loo eego xaaladiisa caafimaad iyo inay jirto inuu ku dhacay balwadaafeedka aaska u dhibta badan ee aynaan jeclayn inaynu ku dhawaaqno ama carabka inuu soo maro ee dadka qaar weliba dadka aan muslimka ahayn ama aan ehelka u ahayn diinteenna macaane islaamka ama aan markaa jahwareersan ee nolosha khalkhal badani kaga dhacay ee murugada iyo tiilaanyadu ay hadhaysay ay ku dhacaan ee la yidhaahdo master patient ama sesigada arrintaas afarta amuurood ayaa waxay sababaa ninku inuu noloshu u cidhiidhi badan ka dareemo inay mugti badan ay soo food saarto saallaajigeed waxaynu bulshadeenna aynu runtii aynu codeer ugu dhawaaqaynaa haddii uu ninku iska dareemo culaysyada aynu tilmaamnay inuu goobaha caafimaadka sa ugu dhaqsaha badan la xidhiidho inuu markaas aanu qofku isdhigan ee wakhtiga ugu macquulsan iyo sida ugu fudud uula helo dhakhtar profession ah ama health workers waa kalkaaliyayaal caafimaad ama howlwadeenna caafimaad dhakhtar psychiatriga hadduu dhinaca maskaxda ama markaa dhinaca mentality-ga iyo qaybta markaa maskaxda uu wax ka tabayo inuu dhakhtar psychologya u tago oo markaa psychiatrigaho counseling u sameynaya inuu tagana waa u muhim saa laajigeed firfircoonida qofku inta badan kaslaanka waxaa la yidhaahdo waa jiraan dad dabci uwa amaba ay iskaga dhasha ama noloshoodaba ay ku jirta cajiska faraha badan laakiin kaynu ka hadlaynaa waa kaay sababta afarta arrimood fadlan sii sheer gareeya oo la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.